dowladda ruushka ayaa shaaca ka qaaday in yukrein ay u adeegsatay diyaarado lagu sameeyey turkiga oo ah kuwa hubaysan ee aan duuliyaha lahayn militariga dowladda ukrein ayaa diyaaradahan u adeegsaday dagaalka kala dhexeeya ruushka ee ka aluulsan bariga waddankaasi afhayeenu hadle xarunta madaxtooyada moskow ee krimlinka oo lagu magacaabo dimitri beskof ayaa sheegay in arrintan soo korodhay ay xasilooni darro uu horseedi karto bariga ukrain runtii xihiir wanaagsan ayaan la leenahay turkiga balse walaaceenna ku aadan hubka nuucaan ah e uu siinayo militariga ukrein wuxuu sababi karaa in xaaladdu ay faraha uga baxdo si nasiib darro ah ayuu yidhi beskof oo ay soo xigatay wakalada wararkae roytrs dowladda ukrein ayaa talaadadii ku dhawaaqday inay markii ugu horraysay diyaaradaha turkiga u adeegsatay duqeyn ay ku bartilmaamaysatay xarun hub yaallay oo ay leeyihiin kooxo guoni goostaraadis ah oo xiriir la leh dowladda waddanka ruushka xukuumadda kiyef ayaa soo iibsatay diyaaradaha lagu sameeyey turkiga ee baregtar t bt si ay ugu xoojiso awooddeeda milatari waxa ay sidoo kale aqbashay in ankara ay warshad diyaaradahaas lagu sameeyo ku yeelato meel u dhow caasimadda kiyef ee ukrein sida ay shaacisay wakaaladda wararka ruushka ee taas wasaaradda gaashaandhigga ukrein ayaa afarii tobankii bishii desembar sannadkii labadii kun iyo labaatan kiisaciday heshiis ay turkiga la gashay oo ku kacaya sagaal iyo lixdan milyan oo dollar kaasoo waddada u furayeen militariga ukrein loo sameeyo diyaaradaha dagaalka ee fudud da iyo kuwa droniska wasiirka difaacee dowladda ukrein ayaa bayaan uu saddexii tobankii -e bishii -e oktoobar soo saaray ku sheegay in shirkada beyrakadevens ay ukrein ka dhisayso xarun lagu talagalay dayactir iyo tababar ukrein ayaa sidaa caadiga ah taageerada hubka waxaay ka heshaa mareykanka iyo waddamada kale isbahaysiga nato diyaaradahan t b t ayaa la sheegay inay yihiin diyaarado heerkeedu sarreeyo ayna ka tagi wanaagsan tahay kuwa laga soo saaro dalaal badan diyaaraddan waxaa soo saartay shirkadda beregtar waxaana naqshadeey wiilka uu saddagguu yahay madaxweynaha turkiga rajab dayb erdogan shirkadda soo saartay diyaaradahan ayaa sheegtay in boqol iyo lixdan diyaaradood oo ah nuuca t b t ay hadda ka howlgalaan dalalka turkiga qatar ukreyn iyo azerbajaan bishii mey dalka boland oo xubinkaagaashaambuurta nato ayaa heshiis ay ku iibsanayaan afar iyo labaatan diyaaradood la galay turkiga madaxweynaha dowladda turkiga erdogan ayaa sheegay in sacuudiga ay sidoo kale muujiyeen inay danaynayaan inay iibsadaan diyaaradan beeraktar t b t ayaa lagu tala galay fulinta weerarada eadaar t b t oo cilayskeedu yahay boqol iyo konton kilograam ayaa ka howlgeli karta masaafadhan ilaa iyo saddex boqoloo kilomitir sida ay sheegtay shirkadaa soo saartay diyaaradaha andaroniska ah waxa uu dhirarkeedu dhan yahay labaiyo toban mitir halka uu joogkeedu yahay laba dhibic laba mitir waxayna leeyihiin awood ilaa saddex boqoloo liitir oo shidaal ah diyaaradahan waxa ay qaadi karaan afar gantaal oo waaweyn waxaa la sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee turkiga ay fur u ahaayeen guushii ay azerbajaan ka gaadheen dagaalkii ay la galeen armeniya diyaaradahan ayaa waxa uu sidoo kale turkiga u adeegsaday dagaalada wadamada suuriya iyo liibiya ogaysiis ogaysiis waxaa la ogeysanayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada muqdisho gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada <muchadish> in la furay asal akademik iskuol oo ah akademiyad <muchadish> <muchadish> aad ka baran kartaan korsooyin waxbarasho oo taya sara leh korsooyinkaasi waxay kala yihiin kow binary options oo akoorse aad ku baran doontaan digital training gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa foros qaybtiisa binary options waa xirfad haddii aad barato waxweyn ka bedeli doonto noloshaada kuna gaari karto hadafyadaada hormarineed ee mustaqbalka waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato labo maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorsa tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan laguu barayo saddex luqadaha sida engilish ka sawaaxili iyo carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan iyadoo si heersaraha lagu bari doono afar barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo loo maareeyo isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada haddaba waxay faahfaahanintaasi dheer booqo xarunta asal akademig ischuol oo ku taalla magaalada muqdisho gaar ahaan suuqbacaad rugsan moll ama ka wac teleefanada iyo emailada shaashada ku qoran